qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa taageeray warkii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee looga jawaabayay hadal horey uga soo yeeray dowladda dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hoggaamiyaha xisbiga UPD ayaa soo dhaweeyay mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka jawaabida cabashada Kenya, isagoo adkeeyay in Soomaaliya xaq u leedahay gacan ku haynta ka talinta iyo go'aanka gaarista sugnaanta xuduudaheeda iyo kheyraadka ku jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in la muujiyo siyaasad ku salaysan deris wanaag, nabad iyo xasilooni ku noolaasho dalalka deriska ah, iyadoo la eegayo xiriirka dhaqan iyo dhaqaale ee ka dhexeeya shacabka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan ku baaqayaa in xaaladda diblomaasiyadeed ee hadda taagan la dejiyo, lagana warsugo maxkamadda caalamiga ah ee dacwadu hortaallo, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xisbiga wadajir waxa uu soo dhaweeyay mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhex aloosmay. War saxaafadeed ka soo baxay xisbiga wadajir ayaa lagu yiri xisbigu wuxuu ku garab taagan yahay dowladda Soomaaliya ilaalinta wadajirka, midnimada xuduudaha dhulka, iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Wuxuu xisbigu taageersan yahay xaqnimada dacwadda ee dowladda Soomaaliya u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka. Labada dowladoodna waa inay u hoggaansamaan go'aanka maxkamadda. War saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yiri waxaan garowsannahay xiriirka soo jireenka ah ee darisnimo iyo saaxiibtinimo iyo kaalinta ay dowladda Kenya ka qaadatay dhismaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa ilaalinta deris wanaaga, adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed, iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Waxaan hoggaanka dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka ku maareyso wadatashi iyo daahfurnaan si loo helo mowqif midaysan oo kalsooni gelin kara shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga.